Militariga Shiinaha ayaa sheegay in ciidan Rondao dagaal diyaar ah ay ka sameeyeen badda Yahooda ku xeeran jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu ku andacoonayay inay ka mid tahay dhulkiisa. Bayaan ka soo baxay taliska ciidanka Shiinaha waxaa lagu xusay in dowladdu sii dhacday maalmihii la soo dhaafay, taasoo ay ku sifeeyeen tallaabo lagama maarmaan ah oo ka dhan ah waxay ku tilmaameen shirkadda Mareykanka Taiwan. Dhowaan Mareykanku waxa uu si joogta u qaaday dhaqdhaqaaqyo ku saabsan arrinta Taiwan, isagoo garab istaag dhaqaale u sameeyay ciidanka Taiwan taageerina goonistaaga Taiwan. Waxaana taas xaalad khatara oo Taiwan ka qoomamayn doonta ku tilmaamay taliska militariga Shiinaha ee maanta ka dhawaajiyay inay ciidan geeyeen aagaga ka agdhow Taiwan. Taiwan waxay toddobaadkan sheegtay dhinaca Shiinaha uu kaga yimid duulaankii ugu ballaadhnaa oo loo adeegsaday diyaarado, iyadoo Shiinuhu diidanaa senatarka Mareykanka Tammy Duckworth oo booqasho ku yimid Taiwan. Xukuumadda Beijing hadda waxay ku adkaysanaysaa inay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku soo celinayso midnimada dhuleed ee Shiinaha. Umar Saadiq, Telefishinka CBA.